عافيناك عروري وعرول تكوه وضع وضاني بدنا نعيني ينيني وعردينا هلا يسيو kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkeenu idiin soo gaarayo waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka ee tv ga iyo raadiyaha shabeelle oo toddobaadkiiba mar aan idiin soo baahino sidoo kalena rogal celiskiisa axadda aad dib kaga dhahataan shaasha tv ga shabeelle barnaamijka la hadal dhakhtarka waxa aynu ku casuunaa dhakhaatiirta soomaaliyeed kuwooda markaasi ehelka u ah tacliinta iyo naxariista bulshada iyo u damqashada maanta waxaa ah marti iigu ah barnaamijka oo aan ku faraxsanahay inaan la fadhiisto mahadaha ka gaartay doctor cabdulqaadir ibraahim xaaji cali oo bulshadu laakiin ay u garan og tahay doctor onko waxaanan ka wareysan doonaa haddii rabbi uu raalli ka dhigo saddex mowduuc oo markaasi isla xiriira isna saarsaaran waa midda koowaade bisha februari waxa ay kaga dhigan tahay ama febraayo dunida iyo bahda caafimaadka waxa ay kaga dhigan tahay tan labaadna waxaan dhakhtarka wax ka weydiin doonaa kansarka cunaha ayaan sharaxaad badan ka qaadan doonaa tan saddexaadna dhakhtarka waxa aynu ka weydiin doonaa bukaanada dhakhtarka uu la falgalay ee uu daweeyey iyo xaaladooda halka ay ku dambaysay ayaan dhakhtarka wax ka weydiin doonaa ku soo dhawaada saaxiibyaal barnaamijka waaye daawadayaal sidii aan hordhaca idinkugu sheegay barnaamijka doctor onko ayaa marti igu ah doctore aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad inoo hortay oo ku faraxsanaa inaan maanta kula fadhiisano si bulshada soomaaliyeed aan u gaarsiino talooyinka iyo wacyigelinta caafimaad barnaamijkan sidaad og tahay kolba dhakhaatiir baynu ku martiqaadnaa inagoo hadafkeenu yahay in aan gaarsiino bulshada soomaaliyeed wacyigelinta caafimaad bahda markaasi dhallinyarada ama tacliinta caafimaadka baratana ay dhakhaatiirta u reebaan dhaxal ay wax kaga faa'iidaystaan waa kuga mahad celinaynaa in badan shabeelle haddaan nahay soo dhow doctore aad mahadsanta walaal maxamed oo waan dhowahay dhammaan ummad soomaaliyeed meel kastoo joogaan gaar ahaan bahda tv ga iyo radio shabeelle waan salaamayaa waad mahadsantihiin inaad igu soo casuuntahay barnaamijkan waa mahadsanta doctore waxaan rabnaa sidaan daawadayaasha u sheegnay inaan saddexdaas qodob oo issaaran aan ka hadalno aan ku hormarno bisha february maxay kaga dhigan tahay dunida iyo bahdeena caafimaadka bismillahi raxmaan raxiim marka hore maxamedow marka laga hadlayo bishan february laleeyahay waxaa loo asteeyey maalinta kansarka adduunka bahda caafimaadka xilligii la asteeyeyna waxay labadii kun markay ahayd ayaa waxaa la darsay ama la ogaaday oo lasoo bandhigay bisha february labadii kun markeedba waxaa lasoo bandhigay in tirada ugu badan ee bisha labaad ee february la qabtay kansarka marka waxaa la yidhi mar haddii tiradii ugu badan xilligaa la qabta uu yahay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xafladahan loo yaqaana samiidka ama loo layidhaahdo ee aqoonis wadaarsiga ee lagu soo bandhigay kabacdi waxaa la yidhi maalin bishaan ha loo aqoonsado maalinta kansarka adduunka marka waxaa loo yaqaanaa maalinta xanuunka kansarka ee mel odhanaya cudurka kansar oan maaye maalinta xanuunka kansarkan odhanaya walaal farqiga udhexeeya haddaan bulshada lafteeda u bayaamiyo ereya kelmadda cudurku waa wax jirka qofka bini aadamka ku jira aanan ka bixin oo waxaa lamid a dhiikarka oo kale sokorta oo kale cagaarshowga ama joniska hepatitiska waxaa loo yaqaana int h i v idiska soda garabs intaasi waa cudur weeyaan which mean macnaheedu ay tahay waa wax jirkaaga ku jira aanan wax dawaa kale aanan lahayn wixii kaalmaatiy mwen laakiin xanuun waxaa lagu tilmaamaa wax xilli kugu isku soo wajahaya ama aad la kulmaysid xilligaa haddii wixii laga gaari waayo kadib uu xaalada adag noqdaa ama nolosha qofka uu ku waaya waxaa lamid a sida t b-da oo kale haddaan soo qabto waa xanuun weeyaan haddii xilligii loo baahnaa iyo dawadii loo baahnaa uu qofku heli waayo qofku wuu dhintaa oo t b-da waxaa naqan in loo dhinto xanuunka kansarka loo yaqaano waa sababtaan u yidhi xanuune haddii xilli hore la helo dawadiisa qofkii lala gaaro xilli horena dawadii qofka uu dawadiisa qaato macnuu markaa waxay ka dhigan tahay wuxuu la siman yahay dee ajasha inta bilyan ee adduunka ku nool waayahay waxaan jeclahay si kooban inaan dadka ugu dhihi karno cudurku waa waxaad la noolaato laakiin xanuunka waxaad ka raysan karaysa ka raysan karto haddii xilli la gaaro
oo cabsida xanuunka laga qabo inuu sii korno waayo xilligii ka horreeyay intaasi qofka markuu xanuunku ku dhaco buuradii kansarkeeda ku dhacdo waxaa laga yaabaa inaan la sii garanayn oo deetano dad badan record ama tixraac markaa aan lahayn laakiin wixii labadii kun ka dambeeyay 2020 sano dee adduunka uu soo batay tusaale haddii aan ka bixiyo 2020 waxaa lagu tilmaamay in ka badan 2 million oo qof inuu ku dhacay xanuunkaasi uhaleelay 10 million maraalehaad in ka badan 10 million oo qof baan lahay inuu xanuunkan haleelay baa lagu tilmaamay way kala badan yihiin oo sida tirooyin ahaan ay u kala horeen sida kansarka ku dhaca naaska kansarka ku dhaca mandhicirada aha waa la sii siiyey marka laba in ka badan 10 million markii la ogaaday haddan dhimashadii baa waxaa lagu tilmaamay 145 ilaa 74 intuu u dhexayso inay dhimashadii noqotay oo soo kooskareeyay marka waxaa lagu soo koobay waxaa la yidhi 2000 xugtada aan helin adduunka horta cabsidii baa badatay marka waxaa la yidhi hala sii dardargeliyo wacyigelinta taasi waa caalamka waxay ka dhaxleen soomaaliya marka la eego waxay ka dhaxashay iyada laftida xataa cabsidiina waa qayb ka mida weeyaan laakiin iyaduna iminka waxay ka dhaxashay waqti xa intan dambe inay waxay fahmaan waxa uu yahay oo xilliyo qaar waxaa soo maray dalka hadii marka loo xasuusto ama loo milicsan khadiibta laftooda yaqaanaan xilliyo waxaa jiray aanan burada kansarka hadday dhuunta ku dhacday hadday minka uu ka soo bixiyo hadduu naaska ku dhacay hadduu caloosha ku dhacaba la odhan jiray qofkani rajo qabaan guriga iska geeya laakiin imika waxaad moodaa teknolojiyada waxaa yareed marka fahanka yara absolutely fahamka hadda marka soomaalida usha keliya ay ka faa'iiday waa inay wax ka baratay absolutely inay wax ka baratay xanuunkii walow uu jiro xanuunkii cudurkii haddana dhib kale uu sii jiro dadkii haddii xanuunka kansarka lagu sheego ummadda macnaha qofka soomaaliga lagu sheego waxyaalaha ugu badan dhibka ugu badan aan la kulmay ka mid tahay ma kansarkii miyuu leeyahay qofkani haa bis rajo mala erey kansar bay waxay u qaateen kansal inuu qofkan yahay ma ahande ilaahay mu warande soo adigaran si ilaahay mu warande marka halka inay qof dadkii baraarugaanay soo toosaan ayay soomaalidina intaan barbaaray diyaar garowga barnaamijka waxyaabaha aan macluumaad ku hela waxaa ka mid ah kansarka beerka oo kaleeto inuu soomaaliya uu lasku ahaa laakiin iminka uu badanay taasi ma saxba iminka walaal marka la eego horta dee soomaaliya meel kasta soomaalidu ay joogaanba dhakhaatiirta kansarka markii ay jiraan dhakhtar kansar waxaa la helayaa xog dhammaystiran tirada saxda ee ma tiradu dad ku dhaco haddii aan dib macnaha u xasuusto oon bulshadana la wadaago xilligii sanadkii hore tirada qof dadka ii yimaadeen way badnaayeen oo waxaan ku qiyaasayay qiyaasi 420 qof baa inta aniga ii timid ahayd oo ka cabanaysa kansar intaba wada kansar okay aan sii kala qaado markii aan daraasad dheeraad aan kusii sameeyey kansarka dhuunta oo kale meelaha ugu badan aan ka arki jiray waxa weeyaan deegaano goobniya kansarka beerka oo kalena deegaanuu ku badan yahay saadi garmis marka kansarka mandhicirada sidoo kale deegaanuu ku badan yahay inta commonka ee la wada isticmaalo ama loo dhexeeyan waa kansarka naaska iyo kansarka minka marka kansarka marka laga hadlayo beerka oo kale deegaano ku badanyay waana waxa soomaaliya keligii lama odhanayo kansarka dhuunta hadda la soo raaca labada kansar ee ugu badan ee iminka aan arkay sanadadii ugu dambeeyey waa kansarka hunguriga waxa loo yaqaano ama intaa kansarka hunguriga kow iyo kansarka labaadna uu noqonayo kansarka beerka laakiin waxaad yara moodaa kansarka beerka aniga haddaan ka hadlay inuu meelo ku kooban yahay oo gobol deegaano hadaan sii ballaariyo deegaanada beeraleyda oo kale oo deegaanada ugu badan yahay mar gobolada shabeellooyin ku xadhi karnaa dadkoodu waa hir shabeellooyin u nugul yihiin waay laakiin koleyba waa daraasad dheeraad in lagu sameeyo deegaanka miya ma ciidda ma biyaha soodi garan maysbaaris bay u baahan tahay wayahay weli daawadayaal barnaamijkaad daawanaysaan doctore inta aan ka bixin marka february kansarkii waxaan rabnaa inaan qaybtan koowaad uga gudubno talada iyo dardaaranka aad bulshada soomaaliya siinaysid waad mahadsan tahay walaalo talada iyo dardaaranka horta way talo badan baa jira inay dadku ogaadaan laakiin 1, 2, 3 baan usoo qabanaya midda koowaad waxa weeye inaadan qofka markaad ku ogaatid ama ehelow laguu sheegay inuu xanuunka burada kansarka la yidhaahdo uu qofkani leeyahay ama qofkaaga uu qabo markiiba ha rajo dhigin oo qofkani guriga ha geysanin oo ha odhanin waxba dalka lagama qaban karo oo maxaa la yidhahdaa guriga iska geyso
quraan iyo maxaa liyaada iyo ducaa iyo intaasiba waa loo baahan in la saaro qofka loo qabto. لكن هذا أنا إن على علمي أما ذاتك أو قانته ولا حنوك كنسرك لوينت هذا إن المحل هذا لك عشته تاسو قضب قضب كلابات إن ما دام إنه كتشنا بشي كنسرك وعيقلنت هذا إن قف كان إداوانة وح يلا عن أصير لفتي سان كبر رجني وحكم هذا إن النفط هذا وقعت محط قلن كرت هذا واي أديك النفط هذا حتى أودك وكتشته قيب كم هذا قيب قيب وأنا قيب دور اللي كق هذا نساء لخادير توعيقلنت والله ومحاط قبل كرت ما كان كله هي وين مع عيقلين تقيب كقاعدة كرتيد وين القف كاعي بوكان كاعي لفتي سي حتى ديري كلين بدنات سين كرتيد وين بوكان كاعي لفتي ساعات كاعي كرتيد وين بوكان كاعي حنون كلا دريني كرتيد سو هذا قرن ميست وين بوكان كاعي بوكان كلفتي سا مرحلة دو مرحلة دو حو أما وسو قاري أما وتشوغا وحلاقة قبل كره عاد أدو لفت هذه عاد قيب كنقطي راح قبضك ان تاسو قضب قضب كلا بعد ان ايدنا ان قضب ازدحاد ايدنا كدر ايان كان مخان ان كسو كوبي حوين ايد القران كهد لا تقنطوا من رحمه الله نحرست اي بمرنا بها قوسنا وهي هي ان دكتور كادلكيس هدان كسي درنا waxay la tahay in bulshadu ay waqti hor u tagaan dhaqtar kasti oo qof walba ogaado xaaladiisa absolutely ha wahi intaas markaas laga yaabaa ka qabasho fiican inuu leeyahay inuu leeyahay laakiin marka uu xaalada kale gaaro uu faafu jirka dhan wada gaaro waxa laga yaabaa marka inaan iraahdo wax saasa kama qaban kare laakiin waxaan sameyn karaa wax loo yaqaano xakamayn iyo xanaanayn inuu nafaafin luqadda qalaad waxaan raanaa dhaqaatiirta palliative care macnaa marna wuxuu gaaraa surgical كير بو مريا او قلين حلي قلين ويان مرحلة دا سو جوغا مرنا وحو جوغا مرحلة دي دوينتا او تريتمن ستيج بو جوغا مركا لبدا او كبو دو حو تاقا مرحلة دا ازدحادو باليتي في ستيج لو يقانو افكا قلات امعنى دو تاي بحنانو اما احليقا بحنانو دو وهي هاي بحنو قد بينا دكتور غيب دلو هذا برهامش كو وقت بنسيو ينو يرق كلاليا بحن ربا انان بلطابانو برشدون ان نغلفا ايدو إن كنسر كعنا فدام كنسر كاسا شاكتي أو ككومي هاي إنتا سو قيبوت بل ما أنت وحان أحيارا وقت سيني إنا كان عنا وقرا حوية كنسر كعنا إن بسم الله كنسر كعنا هو لا لو حويان إن أرتا عناها مركا لقاها اللي وينو كان قاضينا أي عناها مركا لورنا وحي نقون كرتا إنتا نو وينقون كرتا أي سو أدي قرم عناها وينقون كرتا أفكا صومالي مركا لقاها أي إن أنا هذي نحكي مثلا ورانا إن هنغوري جانا وين قان كرتاي إنت أنا عناها صومالي قاربة وتقانا هنغوري جانا عناها قاربة وتقانا مركا إن كنسر كما قال لي عناها لقاها لي ونوعي بدين هاي نوع نوع حوا كنسر كقول عا قيبة هن قنشدة هل كان كويا لو مر قول عا مر نوع حقول عا هنغوري جا أيو قول عا أو هنغوري مرينكا أما توم بدن هنغوري جا عن تدا ومرتو أما كنال كا عن تدا أيو قول عا marka een noocyada soo kale yahay een runtii een Soomaalida marka loo yimaado laba nooc baa ugu badan oo ku dhacay aan arkay kan hunguriga ugu badan koow kan hunguri mareenka loo yaqaan oo si abtirsan ka doona oo baalka abtirsan buu yeeshay wuxuu leeyahay hebel baan oo reebel baan maray reebel baan abtirsan ayay ka soo baalka maray marka baaritaankiisa gunta loo istaago iyo kansarka ku dhaca qanjidhada oo badanka loo yaqaan lymphoma-da la yiraahdo labadaas ugu badan Soomaalida uu ku dhaco waxa uu sii badan haddii aad sii weydiisid kansarka cunada dhunta hunguri mareenka loo yaqaan ayaa isaga ugu badan qofkiina cuntada ka istaago oo cuntada cuni kari waayo ka bacdi la yiraahdo kansar baa kugu dhacay lagu yiraahdo ama buro kansar marka kaamirad dhaqaatiirta u tagaan kaamirad la galiyo la baaro kadib lagu yiraahdo kansarka hunguriga ayaa kugu dhacay oo midka Soomaalida uu badan maxaa sababa marka een marka laga hadlayo walaalo een horta xanuunka kansarka loo yaqaan lama garanay waxyaalaha ugu badan ee sababa laakiin dhaqaatiirta kansarka waxay isla qaateen inuu isbeddel hiddaha jirka ku jira ama khalkhal ku yimaada hiddasidaha jirkeena inuu badanka u sabab yahay ayaa lagu tilmaamaa een way jiraan faktaro ama qodobo contribute gareynaya ama een ka qayb qaadanaya inuu kansarka furmo oo maxalliyada deegaanka haday kamid tahay haday cuntooyinka ay kamid tahay haday cunto maxalliyada warshad cuntooyinka ka saacadeysan ay kamid tahay soo degelis haday ay kamid tahay in dawooyinka iyo kimikaaliska waxyaalaha loo yaqaan haday kamid waxyaala caynka soo fududeeya ama sahla inuu kansarka dhunta sameysma kansarka inuu sameysma ayaa jira marka haday inuu nimana kan dhunta badanka waanigan hadda markii hore kulahaa maxamed owe waxay u baahan tahay daraasad dheeraad هذه لصمي أديه لكن أفر خديته من سلا جراني إنه باشري لكن هو حصورته صوب بحكي خديته لعسى ده لغصمي واحد بضم واحد بضم قرتي
kansarka ku dhaca miinka oo kale waxaa lagu tilmaamaa ama kansarka ku dhaca miinka oo kale tusaale hadaan soo qabto waxaa lagu tilmaamaa inuu qayb ka yahay adenocarcinomada adenocarcinomadu haddii aan sii sharaxo hanaa naga raalli ahaadan ummadda soomaalida inaan daawanaya waayo aan saa u leeyahay erayo fara badan oo eray bixinta soomaaliga aan lahayn baa jira marka adenocarcinomadaasoo kale waa hiduu galaa oo tusaale haddii ayeydaadii saddexaad ama ayeydaadii afaraad ama ayeydaadii shanaad ee u dhimatay kansarka miinka ama kansarka naaska waxaa lagu tilmaamaa ofa sbrim afka qalaad waxay yidhaahdaan hidaha waxaa laga yaabaa adiguna inaad faamiliga inaad soo gashid oo nugushay marka waa isbedel hiddo ama mutation changes ayaa badanka kansarka ka waran alkoholka ama waxyaabaha smog oo kaleeto iyo kansarka cunaha saameynta kuleya maxayta uu fududeeya sii fududeeya 2014 daraasad aan akhrinayo kansar ku saabsaneed waxaa la oranayay waxaa jirtay islaan u dhalatay waddankaasi Mareykanka oo u haleelay cunaha kansarka cunaha deedna la yidhi ha laga bixiyaba intaasi oo macmal ha loo rakibo laakiin codsatay in loo sameeyo tubo isigaarka cagto kale maxamedow haddii aan daraasada kala qaado si cilmiyaysan inu kala qaadno horta hunguriga tuumbadana hunguriga maraya waa gooni middan uu sigaarka iyo neefta marayana waa gooni soomaalidu waxay u taqaanaa hunguri cadkaan umalayna haddana hunguriga kale marka haddii aan usoo noqono kansarka ku dhacay dhuunta haddii caag loo geliyey laba midun bay noqon kartaa ma hunguriga cuntadu ka maray mise kii hawadu maray waxaweye larengeal carcinoma miya oo kansarka ku dhaca larenegska dhuuntan hawo mareynka mise wuxuu ku dhacay esophagealku ku dhacay daawadayaal la hadal dhakhtarka ayaa daawanaysaan waxaana la fadhiyaa doctor cabdulqaadir ibraahim xaji cali doctor anko doctor xanuunkan ka hadlayno waxaad qaabishay gaar ahaan isla mawduucan gaarkan usii xulnay ee kansarka cunaha bukaano dabcan ka cabanayay ama qabay xanuunkaasi bal arintaas marka hore hordhac yar inaga sii anoo kadib macluumaad dhammaystiran la wadaagi doono daawadayaasha walaal maxamedo waad sidaad sheegtay bukaano badan baa yimid sanadkii ugu dambeeyey oo dalka meel walba ay tagaan lagu yidhaahdo kale waxba dalka lagaagama qaban karo dibiddaas meel ahayn waxba lagaagama qaban karo anagu waxma qabanno oo melihii aan waxbaan qabanaya laakiin casaa wajallah ina khalqay unbaa wax qabta anagu waana loo soo diray wasiiladii baynu nahay soo garamays marka bukaanada faraha badan leh meel walbay ka yimaadaan soomaaliya iminka meel aana soomaaliya layga iman ma jirto waxa intaasi macdadaaliga kusii dar kilarka shanaad intii ugu dambeysay kilarka shanaad baa layga imanayay bukaanada ugu badan dowlad deegaanka soomaalida layga imanayay soo aad garanays marka dadka intaas ugu badan bay ka cabanayeen dadana rag iyo dumar maxay u badnaayeen dadkaas rag iyo dumar inta ugu badan dumar baa ugu badan okay da-dana marka la yimaado iyadana waxay u badan yihiin inta u dhexaysa 25-ka ilaa 85 intaas u dhexeeya oo waxaa tusaale haddaan ku siiyo barnaamijku way arki daawan doonaan daawadayaasha barnaamijyadan aad lifeka bukaanada aad ka qabateen maamadan muraayo jaamac la yidhaahdo oo kale waa dhowr iyo sideetan jir weeyaan kansarka dhuuntuu kaga dhacay wuxuu u faafay maxaa la yidhahdaa lafta dambe lafta toddobaad iyo lafta sideedaad xagga dambe cabirkiisana wuxuu ku fadhiyaa oo kale marka ct scanka aan saaro oo kale 7 centimeter buu ku fadhiyay dhuunta hunguriga oo dhanna waxaa lagu tilmaamaa dadka qaas inta ugu badan 30 centimeter baa lagu tilmaamaa 7 kamid uu islaantan uu ka haystay muqdisho meelayna tegin ma jirto soomaaliya meelayna tegin ma jirto waxaa lagu yidhahda waxba lagama qaban karay guriga iska geey malab uun siiyo malabka hadduu ka daadegay wax kalena ma jiro macnu marka waxay ka dhigantahay qofkaasi in lagu yidhi geeri sug intaynaba geeri waynu wada sugeynaa dhammaanteen soo aad garamays laakiin qofkani already waxaa lagu sameeyey neglige waxa afka qalaad lagu yidhahda ama waa la takooray qofkani waxaa laga dhigay inuu geeri sugan yahay oo dambe ku fadhiisid ma jirto oo kale soo aad garamays qofkii islaantii marka dambe waa ii timid
markay ii timid islaantii ayadoo istaaladii kasoo daashay inaanay dhashay iyo adeerkeed iyo abtigeed oo lagada socday ay yimaadeen clinigeyga. Deetana waxaan markaan arkay reportka waxaan ku yiri intuu ilaahay iga garadsiiyey baan oga sheegay oo sharaxay. kabacdi deetana dawadii bay aqbaleen, dawadii uu bilaabay, dawadii baan u bilaabay. dawadii markaan u bilaabayna chemotherapy baa loo bilaabay actual sida dabiiciga dawada. kow iyo laba iyo saddex jeer markay dawadii qaadatay waa inaan scan saaraa. scanka aan saaray ujeedadeedu waxay ahayd inaan ogaado dawadii hore wax ma tartay, buradiina sidee noqotay. waa ay 7 cm baan haystaa cabirkeeda ku fadhida. soo aad garanaysaa dhuuntina qaab dhismeedka dhuuntana sidee bay noqotay. waa inaan ogaadaa. kabacdi baa dawada afraad iyo dawada shanaad iyo dawada lixaad u wareegi karaa. markaa intii markaan sameeyey waan ku qancay inaan dawadii sii wado. afraad iyo shanaad iyo lixaad baan dawadii usii dhammaystiray. alxamdulilah shukur dawadii waa u dhammaatay. iminka qiyaastii ilaa iyo 5 bilood ka hor baan jeclaa haddaana khaldanayn ilaa 6 bilood ka hor ayay dawadii aan u bilaabay. waa u gebagabaad waa u dhammaatay. dawad baa daawadayaashu intahooday ku arki doonaan. wayahay dhaawadayaal, waxaad daawanaysaan la hadal dhakhtarka Dr. Cabdiqaadir Bukaano uu daweeyey ayaan la soo kulannay. waan idinla wadaagaynaa muuqaaladooda, idinkuna aad ogaan doontaan xaqiiqada halkaasi ka jirta. siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi calayhim walataaliina amni ya rabbi alcaalamiin. ilaahay baa mahadda iska leh. aniga waxaa la yidhahaa magacayga gaarina guuleed. waxaan ka imid Puntland, khaasatan magaalada madaxda Garowe. aniga waa xanuunsaday, ilaahay baa mahadda iska leh. xanuun baa igu dhacay xagga liqmadda ah, waxbaa iga digi waayey raashin, biyo, cunno waa ka soo jeestay. muddo 6 bilood ah ayaan saa ahaa. goor dambe waxaa la geeyey isbitaal Garowe ku yaalla Doktor Shacab ay dhahaan, waa la yaqaanaa. kaamirad baa lay geliyey, ceed baa layga soo jaray. ceedkii Hargeysa ayaa loo qaaday. Hargeysa jawaabtii ayay soo celisay, waxay tiri waa cudurka la dhaho kansar. dalka wax looguma qaban karaa, dibadda ma ahaane. alxamdulilah rabbi caalamiin, mahadda ilaahay baa iskale. anugu waa iska qancay, gurigaygaan iska tegey. qolo aniga aan ka tirsanahay eed oho aniga qaxooti ahaan ku tirsanahay Safe Children la dhaho, baa ninkan dhaktar waxaa ka heshay la yidhi. dhaktar noocaas ah oo dawada kansarka qaabilsan ayaa waxaa jooga xanar. qodii wareysi baa la sameeyey, aniga waa la soo diray xamar baan imid anoo markaas. xaaladaydu ilaahay baa mahad iska leh, xoogaa ay aad u liidato. imaashahan xamar imid, dhaktarkii waa wada kulanay. dhaktarka Doktor Cabdiqaadir ayaa la dhahaa. dhaktarkii waa wada kulanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuu soo dhaweeyey, dhiig baa laga qaaday. haddii alla kuu sumay ogol yahay, waa la wacyigeliyey. qaabeeshinkaan maraya iyo qaabeeshinka ii dambeynaya iyo qaabeeshinkiisu iga wacyigeliyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. irbadii koowaad baa laygu dhuftay. muddo 7 beri markaan joogo waxaan dareemay raashinka inaan qaadan karo. aniga awal hore raashin waa iga xirnaa. biyaha iyo xoogaa yar oo caanaha ayaa waxaa igu mareeyey, si jiririririq ay igu mareeyey. toddobaadkii dambe, irbadii koowaad, toddobaadkii dhexdeedii, 2 toddobaad ka bacdi waxaan damcay in hilib lii karaya aniga. laba toddobaad bay irbadu ku jirtaa. irbadu 1 iyo 20 beri bay igu jiraysay, 2 toddobaad bay ugu jirtaa, adigu 4 iyo 10 beri meelaha. dhaktarkan wacay waxaan Doktore ka waran anigu, hadda xaaladdu way fiican tahay, haddaan hilib cuno. maya hilib waa ka mamnuucay micuun karta, laakiin ilaa iyo ma amar dambe aniga hilib anaan ku amray hilib micuun karta. laakiin raashinkayga kale waa isku cunayay. tii labaad baa laygu dhuftay, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadda iska leh. tii labaad waxaan keenay wax kasta iska daa rooti qalan aanka inaan isku baroobeeyo oon ruugo oon liqo. caafimaadka ilaahay baa bixiya, ilaahay baa caafimaadka iska leh. mahad iyo naxariisba korkiisa ilaahay bay u sugnaatay. laakiin wuxuu ilaahay ii soo marsiiyey oo aniga caafimaadka aan helay ii soo saaray shimbir laygu soo dhiibay iga dhigay Cabdiqaadir. Doktor Cabdiqaadir. hadda isbitaalka aniga intaan jooga, dad badan oo xanuunkaa laga fasaxay oo la yidhi waa caafimaadeen oo waa kuu dhammaatay baan garanayaa, oo anigu aan goobjoog u ahaa.
إن حنون كاسو سير لقى دلابة اللي هيستي خو حدو والله هبل كاسة هبل كاسة هيا ميل بالجود دوب كري هذا هو حق أمد الصومالية وشيء هيا إذا دوينها صومالية ملك سوي شوغان ب أما قبل هالشوغان أما عصمت ده شوغان وحاسو إن كرين أو لقى بحي وحي عفمات كذا إلهي بعفمات هيا لكن دولة دي الهل وحول بعذر بالدولة دولة عذر على هلاي مدة كلا عدتك وحا وبدنا الصومالية خو حدو عذر كله وشيء هو إسكندر تان وحدها القرآن هو أخر يقولوا أهل السجية القرآن كوا صح ولا سكوا أخرين كذا لكن عذر كاسو وحلاه أهل الدول أنا يقول هذا دليله هو كونتون يا أفرسنو إلا يا كونتون يا أفرتاسنو أنت كذا هذا بعنتم إن واحد بين وقصبها يو هذا أنكو شيء ما لكن ومدة صناعة حنوسنا وحن وش شيء يعني عافمات كإلهي بهيا لكن عذر كدوديسي إن له لنك إلهي عافمات تصينو إن عبد القادر دكتور عذر كاس تقص كل وعي قابكم نودا وعي يقابكم نشر رح يقابكم مركي هرؤها تلمامه يسي وصوت مرحنا وحياله نشر حد ونصر لقي وصوت عرقني هذه تنتنا قص وببتي هذه تنتنا وش دوا ببتي هذه هو من بعدين دل بدن يرفض بدن يشلع بدن يعب عب شب بدن وصوت مرحنا إنتان إربدنا لسيني بنصر شرح خيالات كينا وصوت مر ما حد الله إسكاله إلهي بقى ما حد إسكاله أنا كده هو عفمات قبل حد هيلب جيل بنحونه كرا إن هيلب أربعة يوم بيم كل شيء ما حد أنا إسلام تيد يعني مالك وحن قدرنا هيلب هيلب تشوفشي يم تشوفشي هيلب يسوق شئني أري عن ليك ليك ذا مالك ما حد هذا إلهي بقى إسكاله إن عفمات كاس إلهي وش يجي نكاس أنا خشيت دو حال يجي دبده ما هانه دلك وحلاقه من قبل كرا marka waxa uu sheegayaa umada Soomaaliye waxa uu sheegayaa ila walaalahayba in dalka wax looga qaban karo nimcadeedii in Alla keenay Ilaahay ba adeeg gala Ilaahay noo soo adeejiyay Dr. Cabdi Qadir hadii waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan cudurku waa la helaa waa Ilaahay ba keenay Ilaahay baana bixiya laakiin dawo iyo wax walba Ilaahay u soo saaray dawadiisina waa jirtaa waa la helaa waa la keenay Dr. Cabdi Qadir muxuu ku saxay muxuu ka joojiyay دكتور عبد القادر وحيا الله بدن وانا يجو يفسح وحيا الله بدن يجو تشي وترين دكتور عبد القادر كو وحي وشو تشي هلب اداد هلب اداد لا هلب اداد يلا يا مع العانه هيدا ان لبعد صدحات وحو ايغو ايغو جوجيي اني خاصك ان قبو اما قال ما كلا ان انا سمينين اني خاصك ان اجماع سمينين اني خاصك ان انا جماعه سمينين إن هدي أجمع أنا حاس كأو أسبسين ويرى عبد القادر دكتور كورك سوا سواه سوا يرى حبض بالسؤال بعد فورك استثارت أنت أسبتال كوتشري أنا قعدت أسكت اللي أنا هلو ما إرتدت ما شاء الله أنت أسبتال كوتشري أنا قا إن أسبتال كدويس قالنا يي وحيالا بدن أو وحيالي اللي جو يعني يي أبو كان كي كملها قريب تود ما أركنه شاهد ما هن لكن أنا أم ملايني قاب كنو لو وش يجي أصور دعي بان أركي addaba intii ilaahay ka badbaadiyay badbaadana allah iska le in intaas way ku dhacday in amarkana allah iska la hor duwata ilaahay wuxuu qoreyna cidna ma hor istaagi karto laakiin waxa ii sheegaya taxaddarkaas uu jiro hadii allah ku sameeyo ogol yahay aniga saasaan ahay ilaahay baa ii gargaaray caafimaad ilaahay baa siiyay doktor abdul qadir iyo bulshada ku daawanaysa horta doktorka waa salaamaya assalaamu alaykum wa alaykum assalaam adoo maqlahayo hadii allah ku sameeyo doktor waad maatan tahay hadda Soomaaliyeena hadii Ilaahay baa hadda marba ilbay u baxdaa hadii Ilaahay ilguray ilba irmaanaata la yiri hadii Ilaahay uu ku keenay umadaas oo walaalaha ah oo dhibaateysan hadda nacfi lacageed iyo adduun lacageed aan la eegin si aad ugu taabil qaaday ugu taagnaa waan qabaa anigu doktorka midaasan leeyahay doktorka mid kale umada Soomaaliye waxaan leeyahay war doktor baanu helnay waa Ilaahay jahilnimadu waa iniga bixiyay Ilaahay waa inuu nimceeyay soo dhawaada u imaada la tala iyo tasaaba la sameeyay intaasan ogaan leeyahay oo ma soo kansarka dadku waxay ka qabaan cabsi aad u fara badan haday maqlaan gaalka xaba ku furma ay cabsi badan iyo walwal badan soo wajaha adiga taas maxaad ka aaminsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim kansarka waa run beenta maahan aniga qaasatan markii la yiri cudurkaas ku hayaa
aniga adduunyo waa ka soo rajo dhigay in waxaan damcay inaan iskantarilo oo caruurtayda iyo cidda aan ku milmin oo anugu aan is aruuriyo go-aankaas waa gaaray mid aan gaaray buu ahaa balse rajadii markaas aniga igu jirtay ilaahay wuxuu ii soo diray nasrigan ma aha sidii anugu aan ka qabay ma aha iyo si u dhowtoona kansubulshada sida anugu aan ka qabay ka aaminsan waa leeday ma jiraan waxaas waxaan xanuun ilaahay keenay weeye xanuunkana daawaa ilaahay u soo saaray ilaahay noo keenay ayadaasna ku cusmaa tii bay baa soo dhici jirtay waaguro dadka waxaa la geyn jiray meel baa lagu xarayn jiray sidii oo kale ma aha hadda waa artay tii bay waxaa waa hergabkoo kale asna waa sidaasoo kale waa book halkaa ka soo baxday halkaana book ka soo baxday oo kala daaweynaya weeye qaabkaasoo kale weeye u fahma saasaan anugu aan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed alxamdulilah rabbilcaalamiin wax anaan cunaynin oo hadda la ii soo taago oo aan afka gelinayn oo calooshayda gelayn lamaa caafimaad buu ilaahay isii ilaahay baa mahaddaas iyo shukrigaas iskale iyo wixii noo kaalmay maqaan sanaa xanuunsanaya soonka hadda soo socda soonkiisii kale baa wax dhuuntayda mara ugu dambaysay soonka xataa waxba ma la cunaynin wax sharaaba unan ka badan ma ogi wax kale cuno ma cuno intii ka dambaysayna waaba iga istaagtayba sig wax yarna xataa ma liqay isbitaal intaana inta wadaadkaan u imaanay intaa baxabad ku taalla mid aanan lay geynin lama ah ku walba wuxuu ley halkaas tuba waa layga geliyay halkaas waa la geeyey kuwii kale meesha raaja iska daa waxba kama qaban karnayn kadhe waxba kama qaban karo waxba kama qaban cabdiqaadir wuxuu ii sheegay gabadhaana u timido wax u sheegayo wuxuu ii sheegayna waa wuxuu igu sameeyeyo wixiina ilaahay waa igu garab galay oo waa ku fiicnaad hadda caafimaad baad dareemaysaa caafimaad baan dareemhaya alxamdulilah rabbilcaalamiin dadka anoo kale ah ha iska adkaysteen daawadoodan ha qaateen yayna quusan nin ilaahay le naf ilaahay le ma quusato naxariista ilaahay bay la jirtaa ayagana ilaahay baa naxariista usoo dejinhay ha iska samreen hana u adkaysteen daawadana sida loogu talagalay ha u qaateen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa maryan muuse faarax waxaan ka imid magaalada kanada toronto halkan waxaan ugu imid hooyaday muraayad jaamacigaal oo xanuunsan oo dhuunta ay buro uga taalo waxaa la geeyey dhaktarka waxaa iga soo horreeyey walaalkay maxamed muuse faarax oo hortay laba bilood joogay waxaa la geeyey shaafi waxaa la geeyey digfeer waxaa la geeyey isbitaal kaloon magaciisa aqoono buuran in la dhaho u joogo intaas markii la geeyey intaba waxay dhaheen waxba kama qaban karno duqdan waa waayeel maxaa la dhahaa ilaahay isku xira gurigiina geysta caloosha ka duleeliya oo halkaas inta ay nooshahay ilaan bilow aadanka wuxuu cunuu u baahan yahay cuntada ka siiya markay intaas dhaheen ani intaas walaalkay baa fariinta ii soo gudbinaya laakiin ani taas way igeli weysay waan qaadan waayey sidaas darteed baan degdeg ku soo baxay markaan imidna hooyo situationkeeda wallaahi oo aad buu u liitay waxaa ku adkeyd xataa candhuufteeda inay laqdo intaan joogay neeftaa xirmaysay markay candhuufta ku sixirto saddex iyo afar jeer aniga lafteedaa c b r u sameeyey oo xab iyo wax ka keenay marka waxay ahayd nolol adag walwal iyo walaac leh habeen maalin maalmaha ka mid ah walaalkay xataa aydhiyadii buu raacay oo isaga xataa gib a buu sameeyey anaa diiday maxaa ihi hooyo insha allahu waa la caafin hooyadii lafteedana way tiri maryan hadday timid caafimaadka haddaan helay ilaahayna wuu u qaaday asaamahad iska le waxaan geeyey isbitaalkan la dhahaya gadameri waxaan iska dhigay faylashii oo dhan meel baan gashtay waxaan eri hooyada xanuunkan candhuufta ma laqayso ayagabana way u jeedaan qof dhammaaday oo lafolafo islaantaa hadda xoogga lama ahayn qofaan waxba cunin ilaa toddoba bilood sideed bil waad dareemi kartaa wiil soomaaliyeed baa wuxuu igu yiri runta sheeg hooyada sida loo haayo dhaktar hore ma la kulantay aniga mayaan eri markii hore wuxuu yiri haddaadaan tuubo geliyo dhibbay ku tahay haddaan iskaan gelgeliyo dhibbay ku tahay haddaad runkuf sheegto laakiin inaan ku caawiyaa dhici karto anigu waxaan dareemaya xanuun baan u dareemaya markii dambe runtaan sheegay hooyaday saasaa loo hayaa intaasoo meel baan geeyey waxna ma cunayso marka adiga bal inaad wax ka duwan ii sheegto
yang kuku itu orang ready nai. Mungkin uir abai ambasas pan udaramai, lakin ane ilmu kita melihi dat hoida yo kala abai udarne uir doktor ah, atau hospital kas kamil jogo, asalnya pan udaranai utak. Inta hospital kas anjoi hatta hoyo marbe neft kuheranti. رجلات ويروي إذا حنوك هاي واساس ساسي ساس واي ولقي داوين حاسي قادن أنا كقربان كيمت كيما وحيد حيوان أقح and وعصب إبري هدي كيما وبيبان قادن السبتال كان كله جري مدة الحمد لله مركي طبعا دقيقة كسرت هوي ذي وحن سوجي ذي بكتر كيدان هاي لبرد لو سموده والله مركي حسوس تد emotion بان قدا بنسوشي ذي عبقاتي الحيور أديب هالفروق بيفسي ستايب سلفالي شاني تغن دقيقة كسعوتي مركا هوي هورد مالين كاسي أوب اللابات انت قدام بيها دوح اللالي أو امتاع وي امتاع عافمات كيدان وابقل حنون قوي هاي وانت ستال عمر سيني سمعان حنون قوي ذي هاي وحوقها كانسر وامتاع لكن ايضا وانك قرين سومالي ذا لوف الريموت باو درايا لبدا سوء حقو سننا إلهي أكتس وحي لغا فشا لغا هلا طلبادنا وحان فرين طلبادنا ودرا وحيتا هاي ضدك قلبك ها كدلنا سؤالها محا هاي محا لغو الشيغي محا اللي يريد كداي وي هاي داود يال مقالبا ساة داود تين وحايا هاي بوكانا دي دكتور عبد القادر انكو لكل ميها ساة دي وحايا جيري شخصي aan fursad duuno saamixin inaan la kulanno oo aan afkiisa ku weydiino xaalkiisa sida uu ahaay hase ahaatee waxaa nasiib u yeelnay in uu shaqsigaasi hayo sawiradiisi iyo macluumaadkiisi Dr. Cabdulqaadir oo la tacaalayay oo Dr. shaqsigaas inooga warran marka hore inta aan bulshada u baahan sawirkiisa horta bukaankan wuxuu kamid yahay bukaanadii yimid buu kamid yahay wuxuuna kamid yahay bukaanadii lagu yiri waxba dalka lagaagama qaban karo quusna taagnaa maxaa la yiraahdaa markii dambena maxaa la yiraahdaa yimid magaciisa waxaa la yiraahdaa Cabdiraxiim baa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa da'diis waa dhowr iyo shan iyo konton jir weeyaan markaa wuxuu yimid isagoo xanuunsanaya oo kansarka leh riboodadiisii warbixintiisii dhakhtarada kale ula soo falgalay aan arkay kadib waxaan ku qancay warbixintiisa dhamayska tiran inuu qaato isagoo sawirku wuxuu yimid markaa odayaasha waxaan rabaa doktor inaan tusno markii hore sawirka aad la yeelatay ama aad ka qaadeen xaaladiisu daawadayaal shaqsigan waa shaqsiga oo Dr. Cabdulqaadir oo la kulmay bal waxa ka muuqda iyo buradaasi dhakhtarka ayaa noo sharaxay doktor haye Cabdiraxiin sidaa asagoo habuu yimid markii hore kabacdi waxaa dhacay in aan baaritaankiisa markii aan sameeyay aan ogaaday inuu leeyahay xanuunka kansarka inuu qabo deetana waxaan u sheegay in xanuunka kansarka aad leedahay laba qodob oo u baahan tahay kow inaad dawada kimotherabiga aad qaadatid oo u baahan tahay labo ina gubitaan radiotherapy na aad qaadatid waad u baahan tahay gubitaanku radiotherapy kuma aha gubitaanki dabka ahaa waa mashiin loogu talagalay in qofka maxaa liraada lagu gubayo kabacdi wuxuu ku qancay inaan dawadii u bilaabo alxamdulillah shukur dawadii koobaad marka uu qaatay isbedelkaasaa ku dhacay aad arkaysaan iminka war sawirka labaad aan daawadayaasha hal mar shaashada siino si ay u wada arkaan dabcan isbedelka markaasi ka muuqda guud ahaan marka sawirkaasi daawada aad fiirisid waa kaasa waa shaqsiga hadda aynu idin tusaynay intii uu san dhakhtarka la kulmay sad waa aad aragteen iminkadana waa u jeedaan kadib markii dhakhtarku uu daawadii iyo falgal oo la sameeyay doktor maxaa isbedelay hadda waa u jeedna kulli muuqaalkii xaalkiisa caafimaad maxaa isbedelay xaalkiisa caafimaad marka hore sawirkii hore dib hadii loogu noqdo aan bulshada tusno u fiirso dhuunta xataa xagga hoosuu kansarka haystaa soo degan dhuuntan weyn ahaa ayuu haystaa dadna pressure cadaadis xooga wuxuu ku hayay dhuunta maxaa la hawada dadna qofkaasi aad iyo aad baan habeenkaa oga naxay waan xasuustaa waan la soo jeeday xataa waan la soo dhafray naqaskii baa ku deganaa dadna waxaa ii noqotay inaan tracheostomy waxa loo yaqaana dhuunta hawada inaan u furo waayo maskaxdii baan ka sheeg ka baqay inuu
oksijiinka ku yaraado haduu maskaxdi oksijiinka ku yaraadan hypoxia wax la yiraahdaa dhacaya oksijiinkiiba ku yaraanaya soo aad garamays deetana dhibka intuu khasaarahan uu nasiib badan baa waxaan go'aansaday inaan dhuuntii horta trakea sameeyo trakastomy aan hawada halkaa u sameeyo haddana markii dambe waxaan faamiligii innaga isla qaadanay aan ku qanaceen inaanan dhuuntaan la daloolin oo sidaa lagu daayay ilaahayna la tala saarto wadankana beshinku xaq buu leeyahay waayahay baan ku wari deetana kansarkii markaa dhuuntii saas u ahaa muu naqaska muu neefsan jirin adeeg bay ku ahayd seexasho dhib bay ku ahayd cunto muu cuni jirin soo degarmays culeysyo fara badan buu tirsanayay markii dawada uu bilaabay toddoba cisho kadib dawooyinkii markii aanu bilaabay toddoba cisho kadib ninkii dhuuntii cunnadii way u furantay haddii ilaahay ku roon yahay oksijiinkii hoos buu dhacay naqaskiisa caadi buu neefsanaya seexashadiisii caadi bay noqotay soo aad garamays kabacdi tartiib tartiib buu isku soo taray marka dambena sawirkiisa uu noqday wax yar baad moodaa dhegta midigta marka la eego hoostiisa inuu barar yar jiro laakiin dawadii baa u socota qofkani marka cabdiraxiin waxaa laga rabaa markuu dawada dhammaystirto in uu radiotherapy qaato gubitaankii uu gubitaanka uu maro alxamdulilah shukur dawadiisina waynu ku guuleysanay waxaan filayaa inta dambena ilaahay inuu usakhiro uu usii dhammaystiro sawiradana waan la wadaagnay bukaanka waxaanu ka haysanaa ogolaanshaha bukaanka inaan dadka usoo bandhigno si dadku aygu waayaan waana qaataan uguna cibaaro qaataan wayhay doctor cabdulqaadir iyo bukaankii uu daweeyey dabcan isagoo bukaankiisii waqti la qaadanayna wakaasaa daawadayaal gabagabadii aan isla soo gaarnay barnaamijka waxaan ka hadlaynay february oo ah maalinta ama dabcan bisha loo asteeyey xanuunka kansarka wacyigelintiisa si gaara waxaan uga sii hadlaynaa xanuunka kansarka gaar ahaan ee ku dhaca cunaha sidoo kaleeto waxaan dhakhtarka wax ka weydiinay bukaanadii uu qaabilay waxaana dabcan idinla wadaagnay muuqaalo aan kasoo qaadnay dadkii xanuunadaas ay asiibeen dabcan dhakhtarka oo la falgalay sidoo kaleeto iyo shaqsigaas aan horey in kuu sheegay inaana macluumaadkiisa aana asaga codkiisa ka helin laakiin dhakhtarka aan ka helnay fursadaas inuu noo sharaxo gabagabadii doctore waxaan rabaa markaa inaad bukaano waxaa jira fursad aan u helin inay kusoo gaaraan sida dabcan hooyadii aan lasoo kulan oo kale iyo aabba aan lasoo kulan iyo aabbahan oo kale ay fursada ugu heleen inay cabdulqaadir onko ay u imaadaan aan nasiib u yeelan dabcan dhakhaatiir badan way jiraan wadanka way joogaan laakiin nin walba iyo ilaahay qofkii usoo marsiiyo dawadii dhakhtar maanta dabaanad qaadi kara qof aan daweynaana ma jiro bal bulshada fariinta aad la wadaagaysid maxay tahay doctore fariintan walaan la wadaagaya bulshada waxaa weeyaan kolleyba indhihiina waad ku aragtaan oo maxaa bukaankiio ka hadlaya hadday noqoto gabo islaantan muraayo jaamaca oo kale iyo hadday noqoto ninkan odayga ah ee gaarina guuleed isagana aad aragteen videogiisa oo ka yimid runtiwaxaan xusuustaa maamada iyo gaarane maalintii muuqaalka aan ka duubeynay inuu qof walba ii sheegay inuusan muddo wax cunin sidoo maamadoo kaleeto inay bilooyin ii sheegtay inay isbitaalada jiiftay oo aysan biyo xitaa dhuunteeda aysan ka degayn laakiin hadda maalinkaas anigu aan dhegi kusoo arka iyadoo xunaysa wax nacabaysa waa ilaahay mahadiis waaya ku socod doctore markaa gaarana oo kalena isaguna sidoo kale waa kan idiin sheegaya videogiis waa ninka arkay inuu maxaa la yihahdaa uu yiri waxma cuni karin haddana inuu yiri dhaylaan cunaan dhaylaanmanaa waxyaalaha cajiibka weya horta midaan idiin sheegaya waxaweyn ummaddaan la wadaagay waxaweyn ma jiro wax garantii la yidhaahdo haddii cisbitaalaadka adduunka oo dhani wax garantii la yidhahdo haba yaraatee ma jiro cazaawajalonba 100% ama 100% garantii ka dhigi kara laakiin inagu waxaana looga baahan yahy waa dadaal weeyaan dadaalkaasoo inaynu fidina bulshadeenna inaynu fidinina qofkeenna inaynu ummaddeennana aan qeyb weyn ka qaadano dadka aanan isoo gaarayn waan ka xumahay runtii inay isoo gaari waayaan dadka qaar waxaa dhaca dayqadaha ugu dambeeyaan inay isoo gaadhaan iyaga laftoodana waan ka xumahay oo waan la damqadaa waan macnaa dhib culays baana igu tahay bukaankiio dayqadii ugu dambeya markuu kuu yimid aada og tahay inaad wax ka qaban tusaale haddii aan ka bixiyo bukaan bukaanada ka mid a sheekada maadaama gabagabo tahay barnaamijka aan rabay inaa ku dhex tuurto bukaan bukaanada ka mid a waxaa jirtay aanan u saamixin inay dawadii qaadato markay ii timid kharash iyo dhaqaale iyo wixii lamidaba markii dambe waxaan ku yidhi intaan la hadlay baan ku yidhi bal ii kaalay telefon aa u dirtay ha marka qoleed teamkayga intay la hadlayn bay kuli u kaalay khatarkaa kuu baahan eheladii baa yimid eheladii markay yimid waxaan ku yidhi mar haddii qofkii aad maxaad u maqantihiin qorshihii kharashaadkii wixii bay sheegeen kaasaan ku yidhi haddii kharashaadkii wixii idi ku taagan tahay waxaan isku dayay markaa inaan qeyb ka caawiyo kharashaadkii adigu way tegeen laba bilood oo dambe iga maqnayn waxay ii yimaadeen iyagoo kharashaadkiina u haya qofkiina wax ka qabad lahayn markaas waxaan ku yidhi intaas oo dhan waad maqnaydeen bal iminka haddii qofkii uu wax ka qabad yeelan waayo ka waran meena dhib ahayn lacagtiina aad u haysaan
لكن أدين كتاس قيبة كقدر نسي سوما أو سيدي معنا قيبة قادرت أو قصي وقال استعلاد مركي للتوقع وحفتك الكتان انت هسو دولار ان لشوبه وابين وانيقان عانيقو ميكو اشيقه بلشيدو مركي اسبتال كيو كوي للعاق انت هلاك بحي اي بحين كري واين وحان اسكود دي عانيقين قيب كاقا وفهمي اذيق انت هسو دم قشدة السميسي لكن هم من الاختريس شروضها صور لكتو قضتك اساسو انت والله تا ايه افكو دو ايه جامعة عالها مركي لفلينا بلانتو حيه هيد وحلا برنا ينفهم بتبادينين انها دقالك ما سمينين والله هورتا عبد محمد نقف البودمير كيس، قف البمارته، البودمير كيسو، أنا جاج كرين ما يدخل في عنو يقصي في عن باتيره، صار ما بقدر نش، لكن ها لكن وير على قطع وارمته، مركا بكان كمير كوي من شركة بكان كقصي صعنة، بكان كمير كحكور بل ليجي كمان كقاعدة ليجي بروسيجر كيو حدا مري، وحقيقي صعب حي، هذا لك عوفيرسه، كرتنين كليجي كليها كليها الجوجل، طبعا ببيع سجال بوها. خادير تو يلف عمي بعد الخادير. هل قصدت كذا؟ معناه يدو أي تحي كلي إنه ردي وصخدي كادي دي نسي ديني. وكادي يعني كذي كلي يستعمل. أنا الفيلير. كم حيو بعنت إن كلي على صور دقه. هدي الله صور دقه إنه كلي دبو يستعمل وإتشين بختيه. إنه دبو يستعمل. يقول ذر. لا بلو بدي. ده تقولي شين تانو يرام كل عقد هذا إنسان وكان عندك قصة صباح. مرك قويسك محمد وأنا كهنا سهنا ط أنا دورنا قويسك لفتو قيب كين بكان كين وفرح كبح. قويسكي وحكوا أتكاتي شليت على إنه بحية غرشاتكي وحكوا عن ناد أو بكان هذا الغرة ورغاتير تين أسميان ده قف كان قف كسب حنوسان كعندت كوه يسامي لو فكان يمشيرتو إسبتال هذا مقدسه وحكم رغاتك عيا مدك بدن تدبس أنا كسو ورمة يبرم مشي عاف ماتك يسبتال هذا أنا واحد بعنا دشرين وقف كدود أنت لسه اللي كرين إسكب يحب الرمك اللي عكتيش وكوس مية سوما مرك قف كإنه صوح أرصد تحسين محاسبية فهن كي ما هايان وعيقلين تاني كان لكرة ما كان وينا وعيقلين وانا لقى وضع الرباية وانا نود الدولة اي وضع الدولة مركا مامادي سيدي بي مامادي يقى تكتاي عسطال كيو حانو ديري حاوة عبدي بانو ديري هدانا خلدانين وايد كفير اوفا جانج وو بوحي اوفا كالوربا حاوة عبدي داتنا مركي بكيلي ولا نديفي مامادي نصيب واناك هل كاساور كيدي قدن بي مركا معنا وحان وشيدة انسو قاتة تصالة وحويان قويسس كبوكان كلفتو قيب كيهين إني محل لا دريمان شقده دختر كأوهايو، مركا دختر كنا محل هذا إسقى لفتيسون على جرب أينو لا دريما بوكانكا، بكا وحلاه بوكا دمان أمد الصومالي ده حلاه قف كان وادركتين بوكان ده ينكو جولي سنني وادركتين جوش إلهي بهيا وإلهي بنوس المري وشجعنا إننا نقول لك الرحمن كا ما حد إسقله، إن إذا نيجي كنا ينجوري كي سنة نصاب بنكتم بعد عافية ماتك. وي هذاك داود يال انت سبحان مارتي كوسو افترينا برامج كان لهذا الدكتور كي تلفشن كي راديها شبيله تدوات كان برامج كا وحاين كي ايجي ني بشني فبرايو او ما بشا كانسر كوعي جلنتي ذا تكتر عبد القادر اونكو او مركز دكتور اونكولوجيا اي برامج كا مرتي ايجو هاي صدح غيبة أن برنامج كان طبعاً وصل شكل نيو حان سكود يدونا هدي إبورا لكن نقضوا إن المرر بدن لفر إيسا نو دكتور عبد القادر سي مركز سي آن أسوه قد بنا بلشدة أملونا وداكنو كي ساسكا كوه الوغو ليستي كليسو ما قد بنا دونا كوه الوغو لدرهيستنا آن لو داكي دونا بلشدة هدي إلا هيدمو يوولي بقايبة هكال الدوان إرغاتيرتا وحا آينا نضاوضياش سدو كالتو أغو طلاقان لي إن آينا أفر نقضاتك تلافن دا وحي كدن بيدوات كان سيئينو لو داقان عباشدو دكو آدن اسبتالة دا مقالة دا مقدشو كيساسكا يكالا كل ماان بإن الله قدهان انتا سبنو قيق يا برهامش كدكتوري أدبان كاقام هاد علينا وقتي عدنو أوه المعصد تيوالي أدبان معصد تاني برهامش كان لعينا ساحبي يالن دام كل مدونو نبت قليل موسيقى